qararkii ugu dambeeyay ee waddanka Kenya iyo xaaladihii maalmihii la soo dhaafay ka taagnaa guud ahaan waddanka Kenya sida la wada socoteen 2024 biilkii madaxweynaha waddanka Kenya wasaaradda maaliyadda ay ugu talagashay ee ahayd in wax laga qabto arrimaha la xiriira guud ahaan dhaqaalaha waddanka iyo kaabayaashiisa kala duwan waxa ka dhashay muran ballaaran kaasi oo saameyn ku yeeshay guud ahaan dalka Kenya laba jeer oo baarlamaanku ay aqrin ku sameeyeen arrintaas iyada mar saddexaad ay u dhiman tahay sidoo kale tan madaxweynaha la filayo in berri marka ay baarlamaanku aqriyaan ee barnaamijkaas inuu madaxweynuhuna saxiixo dadweynaha waddanka Kenya gaar ahaan dhalinyarada oo si weyn arrintan uga soo horjeedsatayna ay abaabulayaan dibadbixii ugu weynaa abid kaasi oo ka dhici doona madaxtooyada ama ka dhici lahaa madaxtooyada waddanka Kenya ee State House-ka si loo tuso dowladda iyo madaxweynaha in aysan arrintaas iyada marnaba raalli ka ahayn halkaas ayaa la wada sugayay laakiin dibadbaxyadii shalay ta dhacay waxay yeesheen saameyn aad u ballaaran oo guud ahaan dalka qaybihiisa kala duwana hanti fara badan ayaa ku burburtay haddii ay noqon lahayd caasimadda waddanka Kenya Nairobi iyo haddii ay noqon lahayd deegaanada kaleeto ee waddanka dibadbaxyaduna inta badan 47 ismaamul ee waddanka Kenya saameyn ballaaran ayay ku yeesheen waxaana dhibaatooyinka ugu weyn ee ka dhaceen caasimadda waddanka Kenya oo xitaa goobo kala duwan oo ay ka mid yihiin xarunta dowladda hoose ama uu ku shaqeeyay barasaabka ee Nairobi Johnson Sakaja dab ayaa la qabadsiiyey xarunta dowladda hoose ee canshuur qaadayaasha ama municipality iyadana dab ayaa la qabadsiiyey baarlamaanka ayaa gudaha loo garay gaar ahaan aqalka sanadka oo burbur loo geystay halkaas waxyaabo kala duwan ama dhibaatooyin kala duwana ay ka dhaceen waxaa jiray goobo ganacsi oo aad u tiro badan oo gudaha caasimadda ama bartamaha townka magaalada Nairobi ku yaalay kuwaasi oo iyagana wixii yaalay dhammaan ay qaateen dadkii dibadbaxyada dhigayay waxaana jira dad ku dhintay iyo kuwo ku dhaawacmay meelo kala duwan laamaha amniga ayaa lagu eedeeyay inay rasaas nolol dadka shacabka u geysteen halka dibadbaxyaashuna ay sheegeen inay sii wadi doonaan dibadbaxyada noocan ah ee ay ku doonayaan inay wax kaga qabtaan xaaladda waddanka guud ahaan iyo miisaaniyaddan muranka badan ka dhalisay guud ahaan waddanka Kenya madaxweynaha iyo dowladdiisa ayaa waxay ku adkaysanayeen in sanad miisaaniyadkani uu wato faa'iidooyin fara badan oo dadka shacabka Kenyaanka ay leeyihiin ama ay heli doonaan oo deegaan baarlamaaneed kasta lacaga badan uu heli doono kaasi oo kaabayaashiisa kala duwan lagu horumarin doono si guudna marka la fiiriyo ay jiraan mashaariic kaleeto oo ballaaran oo waaweyn oo dowladda Kenya ay ku doonayso in ay wax kaga qabato miisaaniyadda sanadkan dadka shacabkii waa ay diideen waxayna sheegeen inay daaleen waxyaabaha ugu badan ay adeegsanayeenna waxaa ka mid ah tumetoka oo ah waanu daalay arrintan dhaqaalaha ama miisaaniyaddana ma aqbali karo iyaga oo dadka shacabkii iyo laamaha amnigu ay goobo kala duwan isku fara saareen meelihii ay dhibaatada ama khasaaraha ugu badani ka dhacayna xarunta baarlamaanka hortiisa ayay ahayd halkaasi oo dad shacaba ay ku dhinteen markii dambana ay jabsadeen laamihii amniga difaacayay ayna gudaha u galeen xarunta aqalka sare ee waddanka Kenya labada aqal waa isku furan yihiin ama waa laba aqal oo dhinacna laba aqal ka kala dhinacna hal aqalka ah maadaama oo mararka qaarkood ay kulamo wada jira labada aqal yeeshaan markaasi oo kaleeto iridixda unbay isu maraan ma jirto meel la isu soo wareego ama laba xarumood ay laba meelood oo kala duwan ku leeyihiin ma jirto xarunta baarlamaanku hal meel ayay ku wada taallaa waa aqalka sare iyo aqalka hoose ee National Assembly-ga ama baarlamaanka halkaas markay hawl taagan tahay madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayay hawl oo dhan la jirtay maadaama dadka shacabka ay arrintaas iyada diidanayeen oo baarlamaanku codayntii ama isbeddelkii labadii jeer ee dhacday markii hore 200 iyo dheeraad ayaa u codaysay yes halka 100 iyo dheeraadna ay noo dhaheen
هذا شرط توكيو دمبيي بقول كيبا سجاشن إيه سجاشن وحيو عدين yes بقول كيبا ثمان إيه إرادنا وحيو عدين no وحي جري عدد إلى اللحى وحماضي وحا كلاته أو لفلون كريح الدبانو وقت قاسي هذا قوب تكمغنا سبب الله حريره دي بدبحن إيه وحابيه دعيه وبرلمان كحتا إنه سوق لان آد بيوقات كاتشالته وحان اللوق جيستي إيه اللفته ده بابورته دي بربر وحا جري حل دبانو بابورته اللوق جري أو إيه اللفته ده نبرهلا جارسيي وحا جري حل دبانو جاديد كودي كعراري waxa jiray xildhibaano baabuurtoodii la burburiyay oo gabi ahaanba ay baabuurtoodii burburtay waxyaabahaasi oo dhan ayaa loo geystay baarlamaanka arintaas iyadii dadka shacabka waxa ka muuqatay qara aad u ballaaran kaliya ma ahayna meelaha lagu dhibaateeyay gudaha caasimada xitaa banaankeeda tusaale ahaan countiyada qaarkood ama ismaamulada wadanka Kenya qaarkood waxa ku yila goob ganacsi oo ay leeyihiin xubnaha ha baarlamaanka kuma tala gabi ahaanba intii la galay ayaa waxaa laga dhigay dukum daakum oo wax lagu reebay haba yaraatee ma aysan jirin goobahaasi ganacsi ee ay lahaayeen mas'uuliyiintu sababa la xiriira in beegsi gooni ayaga ee la beegsanayay oo loo beegsanayay arrintan ee la xiriirta yeesta ama codayntan ay u codeeyeen in ay iyagu ogolaadeen miisaaniyadda 2024ka hadaba dibadbax weyn ayaa la isu diyaarinayay oo dhici lahaa maalinta barita ah oo khamiisa waxa kale oo la sugayay baarlamaanka oo bari arintii saddexaad iyo asixin sameyn doona waxa kale oo la sugayay madaxweynaha oo bari saxiixi doona intaasi oo dhan iyadoo la sugayo oo kenyankuna ay ka warsugayeen waxyaabahaasi madaxweynuhuna marar kala duwan u yiri dadka waan la hadli doonaa ayaa waxa hadlay madaxweynihii bal aan wada dhageysano qaybta uu kaga hadlay arintan madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto. waxa uu sheegay madaxweynuhu in uu joojiyay biilkaasi saxiixidiisa oo uu aqbalay soo jeedintii dadka shacabka Kenyaanka ay arrintan ka soo horjeedsadeen sidaas darteedna uusan saxiixi doonin inkasta oo arrintaasi ay dad badani soo dhaweyn doonaan dibadbixii barinta ka dhici lahaa State House-ka hortiisa laga yaabo in laga baaqsado oo halka isaguna ku joogsado haddana wali waxaa taagan hubanti la'aan siyaasad ahaan marka la fiiriyo madaxweynaha iyo dadka shacabka oo aad moodo inay kala shaki weyn ay soo kala dhexgalay daqaar badan oo ka mid ah Kenyaanka oo la weydiiyey arrimaha la xiriira sida ay u arkaan ayaa waxay leeyihiin xitaa hadduu William Ruto kansala arrintan way nooga dhamaatay anaga William Ruto dambe taageeradiisu way dhamaatay waxaan naga badatay waxyaabo badan oo mar walba sheego waxyaabahaasi oo hadana uusan ka dhabaynin marka tan lafteeda ma aamini doono waxa uu sameyn doona anagu ma garanayno William Ruto sidaasi darteed anagu ma aqbalayno hadalladiisa iyo soo jeedimihiisa laakiin in uu ka noqdo qof kasta oo Kenyaana ayaa doonayay miisaaniyadda oo culays badan
أي كينيان كدري ميين يدو حالدا نلوشا يما عيشة دا ودن كينيا أو داد كيسا مركا لفيريا بقول كيبا تدواتك يسد حسكو عدعليس أهان أيهين داد إن مالين شقا مالميد أما إن وح أي مركا سوهلان أما مالين كا أي سوهلان أي كنو ليهين أي أهدنا سحر برر كسا نديه لسوه دافاي ومربا مركا كدن بيسا عيركا يسكوسي اشتريري يي وحنا جرتين لبضا إن إلا لبضا كوني يستقال يبتوان كي آخر كي سحر لي كورونا فيروس وبلوضي عقبات كي يحوليسيدي يما عيشد يعيركا يسكو شريرتي حالة ودن كينيا أي كشي إلا إيا هادا واي تاقنتهاي إن كستا أو طوان كي سنة أما اللبية طوان كي سنة لسوه دافيبا عليس كان وأهم متسو سعودي ومراحل كل دول سو مريي حتى نصي ده سو أي تهاي وقت يوحي كدم بيجي حالته واي كل أصلي العقدة وطن كينيا أيها هوسو نعدي إنك استا أو دور كبرات أما صدق دي برات لا صورة في وسبد الجري العقدة وطن كاسي دي وصون نقاطي حتى أنا مركي هرتو هوسو نع بلارن أيها العقدة وطن ككوي من الدولار كأي عرك يسكون شريري معيشة دي كلاتنا وحس كيف بدلي مرها سيدا سيدارت اي كينيانكو مرور برهاين دولدو وحيواها يقول رقمي تلابوين كاي قادي سيدا يقول رقمي ساي سحماها سيدا يقو قددك مركا ايليين تمي تشوكا وانو دالي وانو دالي نرشي وانو كاقو سنلي تصالحان مركي لفيريو ديوت بحيدي وحيواها كاسو نح بحيو حكمي دا خير بربري أو إنتاس أو نين وحجري لما إنه يقع عنده كده وحوري لبر حاس أيام كواي بود النلاشن أذك أيام عيشة دن كتب سكول وان دمي وحرب وان دمي وحبر شو وان دمي هذا أنا وحش قان هاي مرة إسلام هاي جينا وحقيقة وضد تجيم بويري أرنت الله حير تو حلا أنت سيدا صدرت هذا أنا ما أنت عيال عنجر نقص وكرنيس أذكري إنك هاي عنده كواي بوليس كهاي هاي waa sidaayi intu isaga laftiis wajigiisa isbedelay oo boorlangojkiisa oo dhan isbedelay oo shucuurtiisa isbedeshay ayuu sidaayi waxa jira in askari sidaas la mid ah walaalkii nin askari oo booliska ka mid ah walaalkii dadkii ku dhintay shalayta ay ka mid ahaayeen oo isaguna sheegay deed iska dhigay qoriga oo qoriga dhulka iska dhigay kadib markii u dhacdadaas ee walaalkii la kulmay dhacdooyin yaab leh oo farab badan ayaa ka soo baxaya een dibad baxyadii waa weynaa ka dhacay gudahaan wadanka Kenya xaabaha ku soo qorra halkan ayaan idin ku soo gudbin doonaa dhamaan dadka shacabka Soomaaliyeed ee Kenya gudaheeda ku nool waxay ku bishaareysanayaan in dibad baxyadii waa weynaa iyo xaabihii la filayay ay hoos u dhaceen kadib hadalka madaxweynaha ee dagaysateen ee la xiriiray in uu gabi ahaanba kansalay oo joojiyay saxiixida miisaaniyadda xeebaha Kenya ka dalbanayna waxa ay ahayd saxiixin madaxweynaha saxiixin hasamaynin intaan bay ahayd intina waxaad moodaa inuu madaxweynuhu Kenyaanka ka aqbalay oo shir jaraa'id oo qabtay oo ku sheegay arintaas iyada kuna cadeeyay tan iyo kulanti dambe admaad.